سندوم وقال كو بلام يو والا بدكن وحان الله إنا بريا إنا نحشود بدن أو لغو مقعابو أليسيا وحي وحكا براتا دوكسي حرير كودو أي أدقهين أو أها دوكسي كاتوليك معلمة دا إذابتا أيان هو من جرتي عرضي كستمركو أوسو غالة دوكسيغا حتا وحي حقي جسا قونو ينكو دا ساي وحقي جسا إن ليرركو أوكو هبون يهاي دوكسيغاني وحو سيدو كالعانكو يهاي بنتو وحا لو أركا دنبي حالك داوشاد فيلمان تجعيل كاهن لو أركو ميد عادي اللي زياء وحي كو جرتي حيصد وحين إهيد ميد وريرسون أو أن وحبك فهمين معمولاها دوكسيغا وحا لغو مقعابا مارسي وحاونا كوارا ما حيصد مركاسي خوسيا جيسيغا مالينا أرضي أياكو تلمامين وحاسي أيسان أهين وح شرعي إلغا نحشيغا فصلكا حالا دهاسي وحاكو أدكيد إني فهانتو وحاني سيكور نيير ربطان كيدي دارين حالك نينا عام عالن كيدان أوسي أدك أغلطة ليخياليغا وحين غطي ميد آد أجاو وريرتن ساحيب تيدي أغفي عن إيه لور أيان سيدوك الأرمهاسي أغواران تاي حيوشاكت وحاس وحاو الدنبكو يهي أرديد إي ولد أدودو يرتهاي وحين شاكت إني ديرد ساران وحبرشدو دا كديب أليسي يا أيا ديب أغسو اللهباتي كورسيقا وحين فريساتي كمبيوتركا وحين مركاسي فرتي قولك شاكيسي عانك إي خدك توسكا يدو مركاسي نحوريقي سيقللك لدوين فرين أيا كغتي منين آل لقرينين وحاون أسو ديري صور أيسان كعودسان الليزيان ولغيد هوري اما ايسان اركين سوردان اوكالي اسلاماركي ايه اسكدب ميسي كمبييتر كي يدو حناقسان وحيير كدب ايه هادونا دب اوغو سو لابطي او ايشيدي وحينا بلو دي اني ركرك تصوردا ديقيق دا كدب اسلاننكي هوري ايه فرينك الاسو ديري وحاوونا ربا انو اوغادو اصل كيدا الليزيان ولم ايسان فهمين معنها مركاسي فافاحسان ايه اوغو شرحي وحينا بلو دي اني كبينشاكتو tan sano marka ninkii ayaa weydiinayay sawirkeeda iyadoo in yar cabsatay ayay u deertay sawirka saaxiibteed ninkii ayaa ka doray waxa uu markaa bilaabay inuu soo diro fariimo dareen wata Alizi way akhriinaysay iyada wareersan maadaama aysan wali fahmin kalmadaha intooda badan dareen ajeeb oo aysan horey waligeed u arkin ayay isku aragtay marka hooyadeedii ayaa u dhawaaqday waxayna bilowday inay meesha ka cararto hooyadeedii ayaana waxay ugu yeertay dhanka jikada oo ahayd waqtigii quraacda maalinimadii xigtay ee dugsiga iyadoo Alice wax kula cunteenaysa saaxiibteedii meherada dugsiga gabar caana ayaa u timaaday oo ku tiri marumaysan tahay in Alice ay gashay qolka wada sheekaysiga waxay u sheegtay in dugsiga oo dhami uu hadal hayo xantaan kastaba Alice waa ay diiday inay wax sameyso oo ay sheegtay inay weligeed cidna la hadlin ardayda u dhow ayaa sidoo kale ku xameenayay markii halka ka soo toogtay ayaa aragtay weyn iyo saaxiibtii kadib macallimada edebta ayaa xantaasi maqashay waxayna markaasi bilowday in Alice ay mamnuucdo fiidkii Alice waxay dib ugu soo laabatay maamulaha oo ay dareemaysay dambi ku saabsan wada sheekaysigeeda qaladkii ay gashay ayay maamulaha u sheegtay isna macanaanan laakiinse waxa uu si xushmad leh uga codsaday inay iska ilaaliso waxyaalaha qaybtood qaab ciqaab ahaan waxa ku ciqaabi inay tugato 20 salaadood arinka markay sameysay muuqaalka soo socda Alice iyo sidoo kale ardaydi kale ayaa waxaa markaasi loo kaxeeyay safar gaaban Alice arinkan waxay u aragtay fursada ugu fiican oo ay markaasi iskaga tirtiri karto dambigeeda halka Lorena ay rabto inay la kulanto gabar caan ah oo lagu magacaabo Nina markay xerada yimaadeen Alice waxay badanaa indheedu qabanayeen macallin toobare kooxda kamid ah oo liiraado waxayna aad ula dhacsaneed xaadintiisa isagu waa toobaraha kooxda kubadda cagta ee dugsiga dhanka kalena Lura waxay sidoo kale aad ugu faraxsaneed inay aakhirkii la kulantay saaxiibteedii Nina Ninana sidoo kale waa mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha kooxda kadib Nina ayaa waxay markaa Alice u kaxeynaysaa qolkeeda waxayna u sheegtay inay iska saarto dhammaan qalabka Alice intay saacadda furaysay ayay bilowday inay moobeel ka qarsato subaxnimadii xigtayna dhammaan ardaydi ayaa waxaa liskugu keenay hoolka weyn markaa maamulihii ayaa bilaabay mid ka mid a casharadiisii caajiska ah maamulaha hadalkiisi waxa uu diirinaa hadal diineed waxa uuna u sheegayay safarkan ilaah ayaa idiin doortay idinkuna waa soo ajiibteen
markii ardaydu ay ka dhamaatay muxaadaradaasi waxaa markaasi la qabanayay sahan yar oo ardayda dhexdooda ah waxaan la kala ogaanayay noocyada dareenkooda Alicia ayaa sidoo kale waxay goob galisay mid ka mid ah dareemayaasha ugu sareeya kadib waxaa la gaaray gabagabadii markii sahamintaasi la qaadi lahaa fikradeedii ayayna bedeshay oo ay bilowday inay tirtirto meesha ay goobaysay tijaabada xigta ee soo socotay ayaa laga dhigay in ardaydu ay laga codsado inay markaas ay yimaadaan masraxa oo uuna qof kasta sheegi karo waxa ka dhex guuxaya waxayna u sheegtay qof kasta waa la tixgelinaya waana fursadda ugu wanaagsan ee uu isku soo bandhigi karo habeennimadkii Alicia oo si qarsoodiya iskaga isticmaalaysa taleefonkeeda gacanta ayay ku caajistay dareenyaab leh oo aanay weligeedii horey u dareemin ayay dareentay si kastaba haatee markii aragtay isku tallaabta ayay joojisay oo ogaatay inay khalad ku jirto maalintii xigtay dhammaan ardaydii ayaa loo kaxeeyey socod yaara keynta dhexdeeda gabar ayaa si lama filaan u tirintirootay Chris ayaana caawiyey oo si qurux badan u daryeelay Alicia halkaasi fikrad ayay ka heshay waxayna markaas iska dhigtay iyana mid turuntirootay sidii ay filaysayba Chris ayaa caawiyey isla markii ayuna bilaabay inuu inanta soo qaado si kalkaaliye ahaana Alicia waxay markaasi dhaaftay dayaxa maskaxdeedii ayaana isbedeshay sidoo kale waxaana qarxay hormoonadeeda maalintii xigtay iyadoo mobeelka isticmaalaysa nasiib darasi macalimadii Nina ayaa taleefonkeeda ku ogaatay isla markii ciqaab ahaana waxaa loogu xilsaaray inay meesha nadiifiso Alicia waa ay ku qasban tahay nadiifinta dhowr saacadood ayayna hawshaasi ku jirtay marka ayay si lama filaan u aragtay kombiyuutarka gudaha ee qolka macalinka maadaama aysan cidna joogin Alicia waxay u malaysay in arrinkan ay fursad tahay waxayna bilowday inay mar kale gasho qolkii wada sheegay keesiga dabadeed fariimo ayay dirtay isla mar ahaanta ayay sharqan maqashay waxayna bilowday inay si degdeg ah qolka uga soo baxdo waxayna damisay kombiyuutarka iyadoo aan ogeyn in kombiyuutarku uu wali furan yahay markay dibadda u soo baxdeen Nina ayay kula kulantay Nina ayaana si qalbi wacan uga mahadcelisay shaqada ay qabatay Nina waxay intaas ku dartay inaysan u caraysanayn balse ay sharci darro tahay in taleefanka lala dhuunto maalintii saddexaad Chris waxa uu iskugu soo ururiyay tira arday ah waxa uuna weydiinayay inay qirtaan shalaydooda waxa uuna u sheegay in qirashada runta ay dadka ka caawiso inay ka yaraanayso walbahaarka mid kasta oo ardayda ka mid a waxa uu sheegayay sheeko boroor ah oo uu ka tegay saaxiibkii xalka marwadi ay sheegtay inaysan ka qayb gelin aaska ayaydeed markii dambe waxaa la soo gaaray Alicia Alicia ma garanayn waxay sheegtay waxayna bilowday inay been u sheegto waxay u sheegtay siduu u dhintay oo ay u badbaadin kari weyday eygeeda sheekadiina waxay si qoto dheer u saameysay mid ka mid a ardaydii oo ay iska oyday kadib dhammaan ardaydii waxay ku jireen kafeteriyada markaa Cali Meerti ayaa soo galay waxa uu ahaa mid walaacsan waxa uuna dah qaaday in qofii uu dhex galay kombiyuutarkiisa oo uu macluumaad ka baaray dabadeedna waxa uu sheegay in dambiilaha uu sheegay mas-uuliyadani sida ugu dhaqsiyaha badan ma jirin qof ardayda ka mid ah oo dhawaaqay waxa uuna bilaabay inuu halkaasi ka togo isagoo markaas u sheegay arrinkan ilaah ayaan u daayay dhacdadan Alicia ayaa cabsi gelisay balse waxay go'aansatay inay sirteedii qariso muuqaal ka soo socda dhammaan ardaydii ayaa mid mid loogu yeeriyay xafiiska macalinka waxa uuna markaas hubinayay horumarada ay sameeyeen ardaydiisa dhowaan waxaa la gaaray markii Alicia loogu yeero waxa uuna markii hore weydiiyay xiriirka ilaah la leedahay si fudud ayeen ugu jawaabtay waa mid wanaagsan intaa kadibna macalinkii ayaa weydiiyay sababta ay markaas u gashay kombiyuutarkeeda oo ay bilowday inay wax ka baadi goobto Alicia oo aan isku baleen inay khalad gasho oo aan weli ogaan dhabta ayay sheegtay in aanay waxba galabsan isla maalinkii iyadoo Alicia kafeteriyada nadiifinayso ardaygii weed ka mid ah ayaa bilaabay inuu qashinka uu si kam ah ugu dhex daadiyo arrinkaasi waa ay ka caraysiisay waxayna bilowday inay ku qayliso isna uma jawaabin macalinkii ayaana meesha yimaaday oo kasoo kaxeeyey iyana waxay bilowday inay dhulka nadiifiso markaasi halkaas waxay ku aragtay gacanta weyn oo ay bilowday inay soo qaadato
markii ay jikada nadiifinaysay ayay aragtay arin naxdin leh. Waxay aragtay toobirihii kooxda ee nin oo markaasi wiil u dhowaanaysa. Arrinkani shoog ayay ku noqotay Alicia gabi ahaan cirka ayay gashay. Marmeenadeedii ayaa isbedelay kadib mid ka mid ah marwooyinkii ayaa soo gashay jikada waa ayna ka baxday. Xiisadu markay dhammaatayn ayay u timaaday saaxiibteedii ugu dhow ee Laura waxayna la wadaagtay waxay aragtay hase yeeshatay iyadu waa ay diiday inay rumaysato. Taa beddelkeeda waxay Alicia ku canaanatay inay wax xun samayso oo ay gashay bogga lagu sheekaysto. Xitaa waxay ku eedeysay inay isticmaashay kombiyuutarka macalinka. Alicia arrinka ayay ka murugootay waa ayna soo gashay waxayna markaasi soo gashay xafiiska macalinka halkaasna waxay dhigtay gacantii weyn oo uu horay uga tagay. Laakiinse ka hor inta aysan bixinba maamulihii ayaa soo laabtay iyadu waxay ku dhuumatay albaabka qolka armaajooyinka. Arrinka la yaabkile waxa uu ahaa maamulihii oo daawanaya muuqaallo cajab wataa oo muuqaallo loogu talagalay dadka qaangaarka. Alicia aad ayay u jahwareertay dibaddana Chris ayay kula kulantay isna waxa uu weydiiyey inay okay tahay in kale waxa uuna isku dayay inuu inanta dejiyo balse Alicia ayaa si xamaasad leh ugu soo booday Chris isna waa uu iska qabtay waa uuna la yaabay waxa uuna bilaabay inuu meesha ka cararo isagoo oynaya. Habeenimadkii qof kasta waxa uu ku mashquulsanaa cibaadada Alicia ayaana si dhuumasho leh uga dhuumatay xerada waxayna rabtay inay jawiga soo beddesho marka ayay soo gashay meel baar ah. Maalintii ugu dambeysay ee xerada dhammaan ardaydii ayaa miiska quraac la iskugu keenay. Macalinka ayaa si lama filaan weyn u yeeray waxaana soo baxday in gacantii laga helay miiska maamulaha taasoo markaasi ka dhigaysa in isagu uu noqday dembiilaha. Laura ayaa sidoo kale waxay nabadgelisay Alicia waxayna u ballan qaaday inaysan mar dambe aysan xukumi doonin. Kadib fadhigaasi weed ayaa masraxa fuulay waxauna bilaabay inuu raalligelin ka siiyo inanta Alicia. Maamulihii ayaa markaa masraxa fuulay waxauna markaa ardaydii weydiisay ma jiraa qof idinka idin ka mid oo hadlaya. Alicia ayaa isla markii isxil qaantay oo ay hadal ka bilowday waxay sheegtay qof kasta caadooyin buu leeyahay caadooyinkaana qofka kama dhigayaan qof xun. Sidoo kale waxay dhiirigelisay in qof walba uusan aaminin wararka xanta ah ee dhex yaala suuqa waxayna sheegtay qof kasta ardayda ka mid ah waa inuu ixtiraamaa ardayga kale. Taas kadib muuqaalkii ayaa u go'ayay dhowr maalmood kadib Alicia ayaana dib ugu soo laabatay guriga waxayna u timaaday Chris laakiinse isagu weli waa uu ka xun yahay dhacdadii hore waxauna u haystay in inantu ay mar kale ku soo boodi doonto marka ayana waxay u ballan qaaday inay nabadgelinayso balse ay saaxiibo noqonayaan isna waa uu ogolaaday. Fiidkii ayaana la kulantay maamulaha iyadoo marka aanay ka cabsanin ayay muujisay inuu isagoo horay u daawaday muuqaalada qaangaarka. Hadda labadoodii waa ay is ogyihiin waxa jira laakiinse kama aysan wada hadleen. Ka hor inta aysan bixin Alicia waxay weydiisay in la ciqaabi doono isagii oo indhihiisu xishood ka muuqda ayaa yiri ma aqaan. Ugu dambeyntii Alicia ayaa dib ugu soo laabatay guriga waxayna daawanaysay cajalada filimka Titanic. Hormoonadeedii ayaana mar kale isbedelay. Dhibku iyada ma ahayn waxaa saameeyay bulshada ay markaasi u tagtay oo ahaa bulsho xun. Qofkana waxaa bedelay waa bii'aada ee ka fogo markaasi waxaad u arkaysay inay khaldan yihiin. Tanina waa dhammaadka muuqaalka. Saaxiibayaal ka eeg magaca dhammaadka waan ku maasantihiin daawashadiin aan idin arko muuqaalka kasixgalaa idinkii.